waxa ay jacayl xad dhaaf ah u qaaday wiilkeeda iyadu dhashay. Waxay dhashay xaaskiisa iyo cunugiisii iyada oo ku doodaysa in wiilkeeda iyadu jeceshahay naag kalena aysan u ogolayn. Dunidan aan ku noolnahay waa ay mucjisiya badan tahay oo maalin kasta waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Sida aynu ognahay, jacaylka hooyada waa kan ugu weyn uguna macaan ee ruux dunida uu ku heli karo. Hooyadu waa sababta ugu weyn ee nolosha adduunyada, laakiin waxaa jira hooyooyinka qaar jacaylkooda ka dhiga mid u muuqda ciqaab, soona dhex gala wax kasta oo ku saabsan nolosha carruurtooda. Waxaa laga yaabaa in xitaa ay ku qasbaan guur aysan iyagu diyaar u ahayn, amaba ay ka diidaan shaqsi ay doonayaan inay isguursadaan. Waxaa kale oo laga yaabaa inay ku qasbaan ilmaha inay bartaan takhasus aysan iyagu doonayn, kaa oo iyagu u dooreen. Waxayna ula dhaqmaan inay carruurtoodii yihiin shay dhankii la rabo loo adeegsado, mararka qaarna xukunka badan waxaa ka dhasha waxyaabo lama filaan ah. Laakiin qisadan maanta ka hadli doono. Waxaan aan soo sheegnay oo dhan waa ay ka yaab badan tahay. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo muuqaalka laygaree saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid. Elizabeth waa Amerikan dhalatay sanadii 1904. Wax taariikh ah oo dheeraad ah lagama hayo nolosheeda. Waxaa la sheegaa inay ahayd haweeney soo guursatay rag fara badan. Sababta ugu weynna ay ahayd hanti, iyada oo nin kasta oo ay kala tagaan hantidiisa bar kamida ka qaadan jirtay. Elizabeth ilmaheeda lama hayo tiradooda saxda ah, laakiin waxaa la sheegay inay gaarayeen ilaa 7 cunug, kuwa oo kala aabba ahaa. Yaraanteedii waxay ku faani jirtay inay naag qurux badan tahay, wax kastana ay quruxdeeda ku kasban doonto. Waxay ahayd haweeney qasiisad ah, yacni aad u xun, in ka badan 20 rag ahna soo guursatay. Elizabeth Anna Duncan, sidan horey u soo sheegnayba, carruurteeda lama wada aqoonin. Marka laga yimaado Frank Dunk, kani waxa uu ahaa wiilkeeda ay ugu jeceshahay si gaar ah, ayayna ula socon jirtay. Oo markii uu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga sare, waxa uu bilaabay jaamacad. Waxa uu ka soo qalin badashay kulliyadda qaanuunka, kadib waxa uu noqday qareen heer caalami ah. Frank waxa uu ahaa nin caqli badan oo aad u aqoon badan, shaqadiisana ku wanaagsan. Ruux kasta oo uu la shaqeeyana uu jeclaanayo, lehna soo jiidasho. Laakiin noloshiisa waxaa ku jirtay hal xaqiiqo, taa oo ah in uu wax kasta ku sameeyo amirka hooyadiis, xitaa shaqada uu maanta qabanayo. Elizabeth marka loo eego Frank, waxa uu ahaa wax kasta oo waxa ay ahayd mid aad uga taxadirta, wax kasta oo uu baahan yahayna heegan loo ah. Jacaylka ay u qabta awgeed, waxa uu gaaray in xitaa ay u raacdo shaqadiisa iyada oo la joogi jirtay waqti kasta. Waxay ahayd ruuxii ugu horreeyey ee u sacabtumay markii uu ku guuleystay kiiskiisii ugu horreeyey ee u doodayey. Elizabeth wiilkeeda Frank waxay u ilaalin jirtay si xad dhaaf ah. Jacaylka hooyadu ma ahan mid lala yaabo, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo shaki leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Franka saaxiibkii aad ugu dhow ayaa ku dhahay saaxiib, maad guursatid, maadaama aad tahay nin nolosha ku guuleystay, gaarayna xilligii uu guursan lahaa. Frank waxa uu yimaaday hooyadiis, waxa uuna ku dhahay, waxaad ii raadisaa gabar aan guursado, waayo markan waxaan doonayaa inaan reer samaysto. Laakiin Elizabeth ayaa hadalka aad uga xanaaqday, waxayna ku dhahday naag kuuma ogoli, aniga ayaad ila noolaanaysaa ilaa aan ka dhimanayo. Frank oo arrinkan uu xaqiiqo ka ahaa ayaa ku dhahay aniga ayaa raadsanaya gabar ii qalanta. Laakiin Elizabeth oo hadalkiisa ka xanaaqday ayaa isku dayday inay isdisho iyada oo cabtay sun. Isbitaalka ayaa loola cararay, halka oo ay kooma ku jirtay muddo isbuucyo ah. Frank halka ayuu hooyadii ku booqan jiray maalin kasta. Elizabeth xisaabta kuma darsanin in Frank uu halkaa ka baran karo gabar. Elizabeth waxaa mas'uul looga dhigay gabar halkaa kalkaalisa ka ahayd oo lagu magacaabo Olga. Gabadhani waxay aad isaga helen Frank oo ay maalin kasta wada kulmi jireen. Marka uu soo booqanayo hooyadiis isbuuc kadibna waxaa soo naaxay Elizabeth, laakiin waxay la yaabtay isku dhowaanshaha saa'idka ah ee ka dhexeeya wiilkeeda iyo kalkaalisada. Waxayna Frank ka dalbatay inuu si dhaqsi ah halkan uga saaro maadaama ay caafimaad qabto, balse muddo kadib waxay ogaatay in Frank iyo Olga uu xiriir ka dhexeeyo. Isla markii waxay u tagtay Olga, waxayna ku dhahday, faraha isaga qaad wiilkayga, qofkana raadso, waayo wiilkayga aniga ayaa jecel oo doonaya inaan guursado. Olga oo hadalkii Elizabeth la yaabtay ayaa Frank oo saaxiibkeeda ahaa u sheegtay, laakiin Frank ayaa ku dhahay hooyaday way xanuunsan tahay ee hadalkeeda iska daa. Dhanka kale, Frank iyo hooyadiis waxaa dhex maray dagaal ku aadan diidmada guurkiisa. Waxa uu ku qanciyey inay kala hareen gabadhii. Markii ay si qarsoodi ah muddo ku wada socdeen, Franka iyo Olga ayaa go'aansaday inay isguursadaan, weliba si sir ah. Markii ay isqabeen dhowr bilood, ay Elizabeth wiilkeeda ka shakisay, waayo markasta waa ay raaci jirtay. Laakiin birooyinkii dambo waxa uu bilaabay inuu keligii baxo, marmarka qaarna uu iska reebo. Habeen ayay soo daba gashay wiilkeeda, waxa ayna aragtay Frank oo sii galaya guri. Daqiiqado markii ay halkaa ku sugaysay, ayay soo garaacday gurigii uu Frank galay. Waxayna u tagtay isaga iyo xaaskiisa, aad bay ugu xanaaqday. Halkaa ayayna ka soo kaxaysay wiilkeeda. Elizabeth oo arrinkii guurka sirta ahaa ogaatay, ayaa saaxiibadeeda ka dalmatay wadda ay ku dishay gabadhan oo wiilkeedu qabo. Waxayna ku dhahday, gabadhani uur ayay leedahay, wiilkayguna ma laha uurkan, oo waxa ay rabtaa inay qoorta u geliso. Haddaba waxa ay doonaysaa inay hantidiisa barka qaadato aniguna ma doonayo, ee waxaad iga caawisaa qaabkii aan u dili lahaa. Saaxiibteed ayaa ku dhahday, waddo amaba xal aniga ayaa kuu keenaya.
waxayna u tagtay Frank oo ay arrintii uga sheekaysay waxayna ka dalbatay inuu ilaashado xaaskiisa iyo cunugiisa Frank ayaa isaguna u sheegay in cunugana uu isagu leeyahay hooyadiina ay diidan tahay naagtan Frank wuxuu xaaskiisa u raray xaafad kale laakiin nasiib darro hooyadii waa ogaatay oo waxay bilowday inay raadiso dilaa heer caalami ah oo ka caawiya dilka gabadhan ay saddexda u tahay ee wiilkeedu qabo muddo kadib waxay yeeshay laba nin oo diraayaal ah oo lagu kala magacaabo Louis iyo Jones labadan nin waxay lahaayeen dambiyo hore oo xabsi ay u galeen waxay ku heshiisay inay dilaan Olga sidoo kale waxay siisay lacag gaaraysa $6,000 maalin ayay soo watay oo waxay keentay gurigii ay deganaayeen labadii nin ayaa Olga guriga u garaacay iyagoo iska dhigaya inay ninkeeda saaxiib la yihiin una sheegay in isaga oo suuxsan uu gaariga saaran yahay markii ay soo baxday ayay madax bir kaga dhufteen markii ay suuxdana gaari ayay saareen oo waxay geeyeen meel duur ah oo u dhow xuduuda halka oo ay ku aaseen Elizabeth lacagtan aadka u badan kuma jirin akoonkeeda waxay qayb ka soo qaadatay akoonka wiilkeeda taa ayaana ku dhalisay shaki kadibna hooyadii ayuu weydiiyay lacagtan faraha badan halka ay geysay Elizabeth oo aad u cabsanaysay ayaa ku dhaxday koox tuuga ah ayaa ii hanjabay sidaa ayaan u siiyay lacag Frank waa uu ka aamusay waxaana go'aansaday inuu si sir ah askarta u daba dhigo hooyadiis dhanka kale Frank waxaa ka maqnaa xaaskiisa oo meel ay jirto uusan garanay askartii markii ay dabagal sameeyeen ayay soo qabteen labadii nin waraysi dheer kadibna waxa ay qirteen dilka Olga waxay tilmaameen halka ay ku duugeen markii la soo saaray meedkii Olga oo baaritaan lagu sameeyay waxaa la ogaaday inay ku dhimatay qabriga dhexdiisa oo ay 7 maalin kadib dhimatay taa oo caddeynaysa in la aasay iyada oo nool Elizabeth iyo labadii nin ayaa maxkamad la soo saaray waxaa cajiib noqotay in Frank uu la saftay hooyadiis oo uu bilaabay inuu difaaco isaga oo waayay xaaskiisa iyo cunugiisii ayuu haddana la saftay hooyadii oo dilaa ahayd weliba uu bilaabay inuu doodo isaga oo difaacaya laakiin caddeymaha oo ahaa kuwa waaweyn Frank kuma guuleysan inuu badbaadiyo hooyadii dhanka kale waxaa soo shaacbaxay oo la xaqiijiyey in Frank iyo hooyadii uu xiriir sharci darro ka dhexeeyey Elizabeth waxaa lagu xukumay dil oo waxaa la dilay sanadii 1962 waxaana lagu dilay kursiga korontada xilliga oo ay ahayd 18 jir tan iyo muuqaalkeen xiga nabadiino.